marka hore waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikh ah sababtoo waxa ay tahay magaalada Baraawe oo ah magaalada madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa bilaabatay astaanteedii dhabta ahayd oo ahayd inay magaalada madax noqoto umada Soomaaliyeedna isugu keento halkan ree Koonfur Galbeed gaar ahaan ree Baraawe waxaan leeyahay hambalyo furitaanka aeroportku marka waxa uu wax ka tari doonaa is socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan doorkii magaalada madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay waxaan leeyahay hambalyo ree Baraawe arinka labaad oo halkan aan rabo inaan ka sheego waxay tahay maadaama magaalada madaxdi Koonfur Galbeed Baraawe aan joogno dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna laga rabo magaalada madaxda inay ku shaqeeyaan yaan laga ogolaan in Cabdiciis iyo wasiiradiisu inay halkan ka laabtaan laga bilaabo saacadda halkan waa meel taariikhi ah anigoo dhalinyar sanadku markuu ahaa 1989kii markii aan rabay inaan nolol cusub bilaabo waa magaaladii aan ka bilaabay Haaji Qamsiintii aan ka soo raacay 1989kii bishii Maarso shanteedii halkan aan ku imid kadibna halkan aan doon ka raacay laba usbuuc kadib waa mahadsantihiin martigelintii maalintaas iyo martigelinta maanta ba ree Baraawe hadaatiin xusuusteeda marka waxay tahay bulshadii qadiimkaay beledkii bilnaayo Baraawe Baraawe ma nabadba bulshadii barbaarta ay baarankii ku caanay Baraawe Baraawe ma nabadba badweyntii Hindi iyo bilicdii ku caanay baanaroomaha loo dhameeyay Baraawe Baraawe ma nabadba bulshadii beeraleyda ay baad iyo baxaariba kuwii beerayaayo Baraawe Baraawe ma nabadba bulshadii geesiyaasho Boortaqiiska buuro Baraawe Baraawe ma nabadba intaas waa abaalgudkii soo dhaweyntii 89kii iyo soo dhaweyntii maalmihii aan imid halkan waxaa la dhihi jiray waagii halkaan imid 89kii Baraawe waa beled nabada berigii qofkii yimaado waa la baafinaa ilaa hee basarkiisa la ogaado waxaan aad ugu faraxsanahay marka meeshan waxa maanta ka muuqda oo aan rabo inaan qiyaaso tusaale ahaan maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay waxaan ku nimid helicopter meel la maro ma lahayn dad badani ma aaminsanayn in meeshan ay garoon noqon doonto diyaarada ka soo degaan laakiin si taas loo gaaro wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo amisom oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey waxaan leenahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allah caafiyo laakiin tusaale waxa ah halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqeynta beesha caalamka laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed
iyo rabitaankooda iyadoo xabad lagu ridaayo inay dhulkooda xoreysteen dhisteenna garoonkan waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan ma aha keliya in garoon baraawo laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xoreyn rabo dhulkii shabeellada hoose. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahadceliyo in garoonkan la suurtageliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiina ka ballanqaado in 7 kiiloomitir oo isku xiraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballanqaadaysa in laydiin dhisaayo. Waa mahadsantihiin.